in run ahaantii anagu muuqaalkaas inankaa in youtuberkaas iyo inanta fanaanada Xamdu Queen horta waa inaan sharaf iyo qiimo iyo qaayla runtii waa inaan fanka sumcad kaga tagtay waa inaan iyadu meel wanaagsan fankiyada aanu kala bartaagnin ya tir aanu farxanka qaaday anagu inaan afaareeyada galo aad iyo aad uga madax bannaanay run ahaantii arrinka labada qof u dhaxeeyna run ahaantii anaga arrin lagu saabsan ma aha in inta badanna waxaan ka dhidhiyay in hablaha Soomaalida laga sheego inantu waa walaasha waa hooyada waa hawreerta waa gabadhaadi waa inantaad intaba inaad ka sheegto adiga aad iyo aad ayaan darka ugu taarnaantii waana wanaagsan daawadayaal meel kasto dunida aad ka joogto markii YouTube channel-keena Cawil Official fadlan hadan ugu cusubtay markii kugu horeysay oo soo booqatay tahay channel-ka subscribe garee like garee oo la wadaaga asxaabtada aad iyo aad baad ugu maasti meel kasto dunida aad ka joogto waad ku mahadsantii markii aad nagu xirantiin insha Allah bidnillaahi kariim halka waxaad ku soo bandhigi doona xogaha xasaasiga ilaa shalayto maan soo gelin wax afanka hadlaaya halka waxaad kula wadaagay maxaa video qosol badan boqorka gimbiska he waxaan meedad badan beer kacsii markaas maanta waxaan idin wadaa xog muhiim ah in badan wallahi runtii meel badan soo maray dad badan aan wareystay oo youtubers weeliba xogtaasi waxa weeyaan fanaanka ila yare iyo fanaanka qadi yare he maxaad malaynaysa markaa labada koox soo qaaday kala waxaan maayo xadiisada talo maxay soo wada qaadayaan talo maxay soo wadaan arguinta uu ka weeyahay waxa jira labada fanaan ee qadi yare iyo he ila yare labada waa yaryaraanka inay labadooduba yihiin laba fanaan maanta Nairobi ay u shantay runtii waxyaabo badan soo bandhigay heeso badan xasuusin in xasuusiyay hadaba intaan idin kaga hor dhicin baa saxaabay waxaad iga filaysaan bal sawirka horta ila heega waad aragtaa maan maraya sawirka halka muuqanaya iyo xogo kale qoraal ah oo aanan jecelin halka inaad kula wadaago ayaa jira arrinkaas waxa weeyaan labada fanaan labaduba waa single mother iyaduna waa single mother isaguna waa single father sidaad wada ogtihiin markaas waxaa jira labada fanaan in uu ka dhaxay xiriir markii hore dad badan isku tuhmayay jiray balse laakiin hadda wixii hore waa la soo dhaafay labada fanaan way is dhagax dhigteen si lagu warhayo sida xogtu in soo gaarayso guriga ay wada dhiseen runtii waa xog muhiim ah aan badan soo baaray waxaa jira labada fanaan in ay yaani si xogtu soo gaarayso is aroos rabaan waxaana wanaagsan in dad badan baan doona maxaa qoys ama dad is aroosi ama adiga badiha ku geliyay labada qof waa laba qof oo faamoosa dad badan baa jecel maanta in horumarkoodu sii balaadho qaar kale waxa jecel in arrinkoodu hoos sii dego run ahaantii wax lagu farxa weeyaan qoys soo kordhay ama fanaan ha ahaado ama qof kale ha ahaado inaad ku farxdo qoys adduunka ku soo kordhay laba qof oo adigu is aroosay laba qof oo wax meel dhigina run ahaantii wax aad iyo aad wanaagsan weeyaan marka labada fanaan waxa la sheegay in badan xiriir ka dhaxeeyay markaas arrinkoodu hadda uu dhamaaday adigu aroos baa jira se la sheegay oo adigu meherkii horta isagu uu dhacba laygu yihi ama adigu saasa laygu yihi runtii waan ila xogaala waxay feedback hadduu ka yimaado dadka aniga yacni dadka aan maantadan ku dheedo wax arkay muuqaalo la isku haysto lalahaa maxaad seertana soo bandhigtay fanaaniin badan cabdan isaan arkayay fanaanka marka wax laga sheego inta badan xogtiisa la baaro ee waxay sideed tixraac lagu sameeyo qofka ama uu caan noqdo ama uu caan yahay dad badan waxaa jecel inuu horumar sameeyo markaa dadkaas wixiisa markay baadhaan waxaa jecel yihiin markay baadhaan dadkan kale taageera in loo soo bandhigo wixii fanaanka ku saabsan isaga dee yacni ama faamiligiisa ahaado ama taariikhdiisa ahaado ama wax ku soo kordhay ha ahaado waxa laga yaaba hablo badan oo ku xisaabtamay la yarna uu jiraa anoo in badan daawan jiray oo jeclaa war ilaynaya mar iyaguna inay haa inay ka mid noqon xasaaskiisa waa iyo hablo inta badan xasaaska jecel yahay ragga caanka muugta inaan qofku caan yahay dad arta inana ka agfilo markaas adigu waxa dhacday beri hore in lagu xaban jiray eglan saalax laakiin warka hore waa la soo dhaafay runtii arrinkan waa arrin reality ah waa arrin runa dad youtubers oo Nairobi jooga aan runtii jecelayn inaan la wadaago magacyadooda ayaa arrinka ay xaqiijiyay in badan ka agdhow weliba kamida dadka iyaga ka duba fiidiyada iyaga ka duba kamida inta badan muuqaaladooda iyaga gacan ka geysta kamida ayaa arrinka soo gaarsiiyay baadhid dheer oo galay marka hore arrinkan waxaan ka bilaabay in sawiradan aad soo sheermay marka hore ayaan ka bilaabay inaan tixraac ka sameeyo marka asxaabta markaan wareystay waxay yidhaahdeen arrinkaas soo jira hambar yaanu leenahay labadoodaba waxaan leeyahay horumar wanaagsan waxaan leeyahay qoys adduunka ku soo qorayna allahayd ka dhigo allahayd in yaa barta kaga haya aad iyo aad wanaagsan tihiin deyntaad sarri cilaad dul jiif ilaad ma buul ilaad hoos iga soo xiran lahayd yaa in la si kaagtifo aad wanaagsan soo maaha marka imigu waxaan ogahay oo kale xogta kale waxaa ku jirtay ilaa yara inuu muqdisho joogo maanta u dambeysay inuu wax joogo muqdisho
هذا هو أي أرنك لو يمي لكن أرنك أنا واحد عايز لو يجن قديش سأرك شيء جايو إن أنت بدنا واحد من أحسن حوجها يو حيوها صاح لك وصعب صن فنكا إنه واحد كحل الناس سياسة ما سياسة وين كم مدح بنانة مدح وين هي البوا حير وين كم مدح بنانة سياسة هي البوا كسو حلين وين كم مدح بنانة قف كاس قف كعين وين كم مدح بنانة قف قف عاي هالك إنا دو كل ودا مرة بحكي يابين ما أنت واحد سويدين يا ضد بدنا شرنا كن سوقيا أما شرنا كان عاود في الشارع سوقيا أما شرنا كحلبور عاود بلوك على سوقيا أما شرنا كعلك شو كله سوقيا أرتب مليو كله سوقيا أصحاب بدنا تيم إسكحنا المدام هناي واحد فلسطين رانتي أنا أجهي إن تسوقي سيران كسر هذا الأرك حمد كوين يقول كيوتيوبر كاري هرجي سأرك ده مري أنا هو إن أنا فنان عينه أما إن أنا فنان حكى شيء إنه شخصيتي سوى أنا قمت حبرنا أنت تصالير قام من السوق هذا نيا واحد ترتيها سهر عايش كبحي أدو ويجن جديسة سهر كنا إحنا العالم بهذا إنه فنان دويان إذا أنت صوي ده صح يرداي واحد قلت له الحكت صادي صاد صاد وش هكت معها مر كان استبي سكون قناة صورة السنة مقال كتب أيام كسر يوتيوب sababto oo ah qofka marka xogtiisa hesho ee xogtiisu rasmi ah hesho oo kula walaal wixii waxaan ka bedelaya wixii waxaas aad ka sheegtay waxana wad ku dartay waxana wad ku soo kordhisay ya ama waxaad ka tagtay in raanti de markaas waxaad sameysay wixii duu baadho in aad iyo aad baa ugu mahadsantahay qofka aan xogtiisa yacnihi aan wax rasmi ah ka sheegin raanti waxa wanaagsan in la soo xiriiro meelsha ugu dhow aniga la soo xiriir karta raanti waa snapchat ka halkeed ka muuqanaya in waa abdirsaaq 121 wad arkaysan in abdirsaqay badan ku isna habjadii ku jira markaas halkaas aniga wixii yacni fanaanka fanaan badan bay la soo xidhay marka waxa wanaagsan wixii hadaan wax qalad ka sheegno ama markan baarida sameeyno wax soo qoraan wixii laga duwan yimaado in aan dibka cadeyno wanaagsan in run ahaantii anagu muqaalkaas inanka in youtuberkaas yeenanta fanaanada xamd ku in horta waa inaan sharaf iyo qiimo iyo qaylo runti waa ina fanka sumcad kaga tagtay waa inaan yadu meel wanaagsan fankeedu aanu kala bartaagneen ya tir aanu farxanka qaaday anuu inaan afaareeyada galo aad iyo aad uga madax banaanay runaantii arrinka labada qof u dhaxeeyna runaantii anaga arrin lagu saabsan ma aha in inta badan waxaan ka dhidhiyay in hablaha Soomaalida laga sheego inantu waa walaasha waa hooyada waa hawreerta waa gabadhaadi waa inantaad intaba inaad ka sheegto adiga aad iyo aad ayaan darka ugu tahay runaantii inaad qof intaad xogtiisa baadho xog beena inaad soo gudbisaan waxa aad u si wanaagsan ma aha runaantii waxa wanaagsan markaad baadhaso in aad issue badan ama ila wareedi badan aad raadiso marka qofka tuunta ama wax ka diyaarinaysan in aad badan la xiriirdo in aad isaga inaad isku dayo inaad la hadasho qofka agdhow isaga haddii qofka agdhow inaad la xiriirdo oo qofka aad tiraahdo hebel qofka shakhsiyadiisa oo raadsi wax jiraan haddii isaga weydo inaad qof faamiligiisa hesho haddii ka weydo in markaas inaad iska badisa ku wanaagsan runaanti oo adigana waxba kaaga soo noqonin in audience-kaaga ama dadka yacnihii audience-kaaga ee ku daawada kugu xiran ee adiga darta ku soo raacay subscribe ku siiyay in adiga xukaa faa'iideen wax been ah aad doodagtaan runaanti muuragsana in mowduuca dadan ka hadlanaynaan yacni ka bixin intaas wax weeyiga itigiska saxaafadeed waxaan aynu soo fariisana waa social media runaanti maanta waxaan uga television maanta qof inta daawado oo TV hor fariisto inaan hal muqaal dhameystay maanta wax ugu laga daawado YouTube waa Facebook iyo xil hal maalay social media kale in marka iyaga qudhood inaad tagiska saxaafadeed ama waxyaabahay warbaahintay ku naagsanay ama waxyaabahay ii sheegay warad ka soo qaadanaysay runaanti dadka la wadaagta aad iyo aad bay ku naagsantahay in xogta hadaba amriga keen ka hadlaynay inaan ka bixin in la yare runaanti horta waa inta badan aad ugu naagsanay waa nin inta badan dadka dhexgala bulsho dhexgala anigu marwadi soo rax ku kala tagen inaan sheego ama inaan halka cadeeyo ama inaan wax ka sheego aniga ima wanaagsana mana ogeyn taas laakiin ta kale waa fanaanad runaantii waa qof deefanka ku dhex jiro oo la socdo inta badan wax laga wada kumanaan kun oo followers in kugu xiranya dad Snapchat leedahay dad Instagram leedahay Facebook hata leedahay YouTube hata leedahay inta badan fanaanadii imi ku wax u soo dhig rabteen ay yimaadeen ay yacni u soo dhigeen YouTube xamarin yar runaanti qofkaasi wixiis in xogtiisa meel ku ogaada wanaagsan waxaan aduuba saama heesa haado ama muqaal haado labada kun iyo shan iyo labaatan ka wala daawanaya waxaaga adigoo isbedelo wax laga yaabo intii ka weynaad inaad aduguna istaawato in marka wax kasto documentary aad iska reebiso YouTube-ka kaliya inaad saaqad soo fariisato ma hayo inaad waxaaga in xusuus ku noqdo waa ajirada duubasa in hadaan de browser-ka hawada laga saarin uu ku jiraya meesha in arrinku saas u jiraa de waxaan leenahay asxaabtan ugu yeenay ama fanaanaha aad ama ahaado dad taageere de hambalyan leenahay de u soo hambalyay labada fanaan waa wasay tahay in markaas aad iyo aad baad maastay meel soo dhinayda aad joogtaan waxa naga balana markasta xog ama waxyaabo tahay kaga jira in halkaan ku soo bandhigno oo ay been ka reeban tahay aad iyo aad baad maastay fadlan dadnagu cusubta YouTube channel-ka subscribe ta nagu dhiirigeli muuqaalkan like saar
oo haduu markii kugu horeysay uu soo gaaray yahay la yiraahdo intaad daawadaasi waqtiga noo hortay iyo si aad nolo socoto iyo si aad nagu soo biirtana aad iyo aad baad ugu mahadsantiin waxaan rajaynayaa insha Allah Abdullahi Kariim sanadku intaan u gaarin in meel sare gaari doono insha Allah aad baad mahadsantiin dhamaantiin please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share karee